السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينك سلوى دا برنامج كي اسبي تشالنج سيد هربني كبرتان برنامج كمان تنا اسين جديو انا قوي مكوي انت اسين جديو ودان كمراي كان قبل كفرمان استوديو اسبي تشالنج دادوينو برنامج كون جيك سين هاي نيامي كسابسني خوف مغاشا لاو احمد هلجما يا سومالي بانتو دو كنول دال كمراي كان كا او مغا سومالي بانتو كوكوين يا ات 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 بلارنت جيدي برنامج كاين جيك ادس او احمد هلجما سومالي بانتو دو كنول دال كمراي كان كا جيدي يا كفالان قيانا ku soo dhowaada ninka la dhaxaw ahmed halgama ani asaga horta si fayl iyo iska saana wana qof soomaali bantu ay way balakin asaga may aaminsan yahay jireer weyn ani asagana wada shaqeyn iyo sanad dhaxmartii markii ani asaga wada shaqeynina magacan Soomaali Bantu iyo kooda shaqeeyayaan maga ajirir weyn ma kooda shaqeeyayna magacan Soomaali Bantu iyo kamadeysanayni magacsi iyo kooda shaqeey jirni bal laakin hadda sheekadan meeli asaga ka sheeni sidoo runtii ana ma sheego koro wal ola mugudda meelas ku qoreen basa aqriiba ama dad la mugudda ba wal seen sheegeen ba sheekadan hadda Soomaali Bantu Mareykanka kooyti oo magac Bantu iyo ku kooyeen ama magac Soomaali Bantu iyo ku kooyeen ina asag ambaare oo eedayo oo wuli dhaho qalad iyo jireer weyn isan ka galen magacas isin sheegatan ina asag dhaho sidoo runtii meeri asag hada ka sheeni ana ma sheego koro bal laakiin fikrad ahaan wal asag qoba jiray ma aha hadda umba la kooyi qofka bini'aadamka horta hadii marba asag isbedelaw sidoo runtii horta badi may aamino koro walaay asag sheego sababta ee qofka hadii asag haday dhunsanay oo hadda walaay la ka qaladi asag ogaadi may lan baahanye hor in asag un socdo wal ala walaay asag ka qaldanya in asag toosiyo lan baahanye hor in dareero ma aha in hadda gadal sang nagado jireer weyn iyo wal la mid ah in hadda sang nagado oo dhaho macna baantu wal ka abtirsado korme ah ama wal la sheegado korme ah in asag dhaho horta walaas ma ka boonayn markii koow horta intii aan ku gudubna hadalay axmed ka hadalay falanqeyntis marka hor horta isla dhageysineen hadalooshe bantugu inuu yahay faraca ugu weyn ee qaarada Afrika een faraca ugu weyn ee qaarada Afrika marka leeyahay hadda dadkeena jiray weyn waxa yiraahdeen Somali Bantu Somali Bantu ma noqon kartaa marka isir ama farac ama awoowe lagu abtirsanayo waa maya waa laga soo horeeyaa waxa ka soo horeeya marka waxa waaya Somali Bantu waxa lagu bixiyay kariya waxay tahay in lagu aqoonsado inaad tahay adiga beeraley in DNA-gaagu uu yahay maxaa la dhahayto beeraley taas oo macnaheedu uu yahay waxaad u egtahay afrikaankii kale ee afrikada deganaa ee loo yaqaan bantu lama baarin inaad tahay nilotic lama baarin inaad tahay qowshaan niman kale leeyahay oo ayagana calabeesteenka oo qaqaawan ee cadcad ee timahooduna adag yahay oo sankeeduna weyn yahay waa cadcad yihiin wallahi iskiin waa dadkaas lama baarin waxaan tusaale u soo qaadanaynaa khabiir walba oo bantu uu ka tirsan waa baxwadaag balse laakiin ma xambaarsana magaca bantu la leeyahay nin walba wuxuu ku taagan yahay odigii dhalay magaciisa odigii dhalay magaciisa ayuu ku degan yahay qaarada Afrika Ivory Coast Liberia Benin ilaa Ghana taariikhda jireed weyn ayaa waxay ku hoos aasan tahay bantu markaan ka soo tagno nimankan ee biyada galay iyo nimankan processka ku galay oo leemanka Mareykanka ku raadsanay inay ku baxaan oo magaca Bantu loo dhahay Soomaali Bantu inta ku kabay ee maxayd khilaafku ku sameeyay xumeeyay nimankaas ayaga godob gaar ah waxay ka galeen umadda jiray weyn oo idin sababtoo ah waxay ku qaldiyeen magacaan baxwadaaga ah ma noqon karo magac hal cid ama hal shaqsi ama hal qabiil sheegan karo ama sheegan karto magacaani ma sheegan karaan umad meed inta degtay jiraada anaga bantu ah ma sheegan karaan waayo ah bantu waa sidan sheegan 600 oo qabiilood waxaynu ku hadlaan 600 iyo konton luqadood in ka badan umadaas oo dhan adiga dusha ma saaran kartid laakiin waxaad xaq u leedahay waxaad xaq u leedahay in aad adiga soo saarato magacaagii qabaailkaaga taas oo macnaheedu uu yahay in umadii qoomiyadaha bantuuga ee afrikada kala ku noolaa aad kala tashato
magacii in aad kula tagto taas oo ah in diiwaankaaga uu ku jiro marka ummadda magacaanay rabta in ay Soomaali bantu yani xumbaartaan waxa kaliya oo muhiim u ah magac asal ahaan magac dhow intaba inay isticmaalaan laakiin markii processkii Mareykanka dadka loogu qaadayo magaca Bantu waxa qofkaani loo siiyay ayaa wuxuu ahaa si loo kala garto kushiidka ee Bantuga wax kala ma aheyn laakiin in magacaana xumaan badan lagu roobo dad baa ka dambeeyay shakhsiyaadka hoggaaminayay yaani dad badan macna dharbax ku sameeyay laakiin aqirankii waxa timid in magacaani uu ka qoreeyo wixii dhan ee maanta la qoray magacaani discovery badan inuu leeyahay taariikh fog leeyahay magacaani inuu jiro ilaa Ethiopia marka ma ahan in maanta la dhageysto ummadda magaca Bantuga baxdishay ma ahan magaca Bantuna ma noqon karto wax la yiraahdo in qabiil ama ummad kaliya ama hal wadan degan ay dusha saarato waa sida hadda aan sheegay hadda qabiilka Mandinka leeyahay ay aadan sheegay 35 milyan ay 7 dal degan todobada dalna macnaha ku abtirsaday Liberia, Ivory Coast, Burkina Faso, Mali, Guinea, ilaa Benin, Ghana, Lucas Jirodan nimankaasi magac iyo awoowgooda ayay wataan ma wataan magac la leeyahay Bantu waayo Bantu waa bah wadaagga isirka ma aha wax la qaadan karo in maanta la yiraahdo magaca Soomaali Bantu still yes identity waa leedahay adiga Afrikaan aad tahay afrikaanimadaada shalay banaanka in la keeno haddii loo baahnaa oo adigana aad diyaar u ahaad inaad keento waad keentay processkaaga wax walbaad ku martay maxayad qalad walbaad samaysay ma aha laakiin weli inaad qaladkii ku sii socotay qabaailka ama dadyooda aad ka dhalatay markay banaankii keentay yacni yimaadaan oo qabiil ahaanti aad u doodo ayaad qaadan kartaa magaca ama qoomiyadda Bantu si kale kuma isticmaali kartaa sawto Soomaali waxa lagu degayaa kushiitig iyo Bantu kushiitigu ma yiraahdaan Soomaali kushiitig kushiitiga ma aha Soomaali kushiitig adigana ma aha inaad baahdo Soomaali Bantu wal ogyahay inaad adiga Bantu tahay adigu wal ogyahay inaad Bantu tahay Soomaaliya ta Soomaaliya ta waayo dalka ayaa Soomaaliya qof walba isruu leeyahay qof walba farac uu Afrika ku degaa dalka ayaana ah Soomaaliya hadii aad magac jiray weyna qaadatay magac jiray weyna waa wax la sameeyay waa wax la sameeyay still waxaan cadeynaynaa inkastoo ummadda jirweyn ay isla dhasheen oo ay yihiin dad walaala ah oo ay yihiin iswadaag oo ay yihiin bax wadaag weli waxay yihiin ilmo reer Daud bani Ciise bin Xam haddaan tusaale ahaan u soo qaato ilaa 32 qabiilood ayaa la xusaa inay yihiin qoomiyadda jirweyn qoomiyad markay noqoto waa beelaha jirweyn markay noqoto waxa kaga soo hartay makane kaboole shiidle hintire shungule shambare mahuraan yani intaas kaga soo hartay markii hoos loo sii dhaadhaco laakiin qowmiyad ahaan kor ahaan markii noqoto waa 32 qabiilood 7 qabiilood keliya ayaa soo hoos martay aaway marka 32 qabiilood markii 7 laga gooyay intii kale intay aadeen intii kale tiradoodii aaway intii kale tiradoodii aaway intii kale tiradoodii waxay ay ku hoos duugayeen ama ay galeen ayaa waxay tahay bahwadag waayo haddu maanta yimaado madxaf weyn oo ku yaala qaaradda Afrika ama uu taga qaaradda Asia ama uu taga qaaradaha America madxaf ku yaala uu ka helayo magaca jirar weyne buug uu ku qoran yahay ayaa Soomaaliya loogu tagay ma jirto laakiin marka uu yimaado madaxaf weyn oo uu raadiyaa Soomaali loogu yimid originality laga hadlayo oo sida BG Martinez ama African History Book laga qoro ama Scott uu qorayo kale iyo nimanka taariikhaha waa weyn haayo kale wuxuu ku arkayaa wax la yiraahdo Bantu magaci Bantu gormey marka la bahdilay oo lagu ciyaaray waxa ku ciyaaray dad yar dadkii yaraa magaca loo raadiyay nimanka UN-ka ahaa nimankaana qaxay markay arkeen waxay go'aan ku gaareen inay magac siiyaan si ay u kala saaraan labadan cidood ciddaana si loo qaado ciddii waxaa la siiyey magac magaciyo ah Soomaali Bantu loogu qabay Bantu sawto loogu qabay tixraac discovery la sameeyey waayo ah 1990-gii 1994-gii ilaa 1993-gii markii ay yimaadeen nimankii uniformka ahaa Soomaali arkeen wax ka duwan wixii ay aaminsanaayeen marka waxay arkeen niman nimankan ka duwan oo afrikaan ah
تعرف بدن أشياء وسمينين أي إسلام كي يروح يسوق قتيم بواطي وده دواء جرير وينه ومجا كشيتك جرير وينه إسر أيوليه أبتر سأيوليه كشيل لها كان جلديا كان بيمالك كان حنتراح مكانها كان رشيبة لها ورير داود بن عيسو بن حام بن نوح بن لمخي بن مستوخ بن يردي بن أخنوخ تاريخ هذا واحد جرير وين الله يجري هذا ملك هو مقر جرير وين هو إسر أمد أي سقوط وفرع أما معناه هو بحوذاك أمد أي سقوط من وبحوذاك أمد أي سقوط من دواني دائرات مقع وقت يلا خاطيبا أحمد هذا حدال شيء كوروي يومي أحايي سومالي بنتو دو كنول دالك مريكانكا ومقع بنتو كسيدان دالك مريكانكا انتي مقع عز بنتو يو شاقد لحايين ومي هرتكو يو انشاقد واين وضيقي يو نالي سيدي رنتي ورت أحمد أضيجن أسيجه دك حضلوي أنا مشيو كر أضيجي أهاي سيدي رنتي ما أضيج جرير وين وا إلى حد أسيجي جرير وين سكان أنا جوي وعي مسه أضيجي أسيو لما جود كقبيل شيو ضويان وا مسه أضيجي قبيل لما جود كأبتر صدوي وا أضيجي وعي أضيجي أسيجه دشيو جوي إلى قبيل يالك أسومالي بنتو دو ودن كسوماليا لما مركي لك ريو أنتي كالب iyo la muguud isgalaayaan iyo la muguud hal oday sheegudooyaan hadii hadii qabiilka Soomaali Bantu ay hata koow hadii qabiilka iyo leek midaysan yahay Soomaali Bantu ahaan abtriska lamaadka la muguud galaayaan way mise guud ahaan iyo la muguud iska qabiila ba ayan ba iska qabiila sheegudooyaan isku tolwe iska qaaran way hal oday wada aaminsan yahay ina iyo saka jiidan marka ana odaygi ana sheegada oo ka ahaayay way ilaan ana shambar way hadii ana geega dhaho banaanka aan ruugsido ma aan shambar ay magaca shambar mareekanka ay u jiyo hadii ana dhaho adi bir hantar may dhahase dadka shambarada ma ana qabiilaysto way isla adiga ya dhahas magaci bantu oo dadka dhan la kamadeysanay inay dhahoyto ma in sheegatan magaca bantu ma in sheegada way tan odaygi si ka jiidan odayga ka way ona Soomaali bantu hadii uu ana badan kayna qabiilogaayna la muguud ka dhaxrafatay oo kuli la qasay walaay taariq lahayn dhan la dhumiyay ya geeg wal oo la muguud ka abtirsado iyo wal wub ka abtirsado iyo wal bi ka abtirsado iyo wal eel ka abtirsado iyo kulligaayna basaas la ka dhigay keeway oday uu geeg macna uu sheegudoyno in sheeg bal ahmed oday uu geeg sheegudoyno keeway ilaa minan markay la dhisaaw ko meel inta la ka sabilaabay way ku meel ka sabilaabe asal koos fadhiga yar ka sabilaabe way menen ko kordhisan iyo fadhiga hoos ay biinyo way markas menen fadhiga biinyo asal ahang meel ka sabilaabe menen ka xiga biinyo way ilang menen kan roog biin ka dhisan iyo hoos ya ka dhisan iyo way hosta dika ka minanka nagado korna walaay fuulisa duumeele marka asal korta saas way mayna faylante horta intii ko horta adaygi adag ka dhali adan ogaano marka horo horta abtriska soo ogaaw ilaan abtriska ba ma kasoo yito ad ilaan dad kaayn hadda badansho sidii hadana sheegi lama goodi ka abtirsado oday lama goodi ka abtirsado yan badansho in sheeg bal oday Soomaali bantu ayo in shaqbal markii geed iyo b iyo l iyo walyaalaha la kareebo oday oo Soomaali bantu aya geeg in shaqbal ama qabiil Soomaali bantu aya ya lama markii la kareebo intikal oo macna iyo qabiilka shiliintii ka aya abtirsho illa wadamada Afrika afrikaanta kala ku noolo dhax galaayan abtirskas in shaqbal majir hadii iyo badi abtirsadan lama gud le ka dhajiyeen habar gidir iyo abgal iyo wal markas nin isku ruugayn marka adana saas rabtay in aan weelo taas ma suurta galas mana dhiyaas walaaga stamba intii ana sheegada lahayn ma in kuroonye bantuugu ana ayo oo na shaka in ka jiraan in ana ayo oo DNA hadii seedona macna bantu nimaday meel ka adanta kaasa ana sheegade markii horta asalkay ama faracagay ana meelku ogaado markaas dhahay odaygi ana dhali intee oo jira markaas odaygi sanagade ila horta faracagay ba ma ogyo ana asal ahaan walaayeen ayba ma ogyo
أصل أحاول تولاي أنا أيه هو أوجادو أنا مركز يوي دي مع أوديجي أنا يدل أنت أوجر إلهم أوديجي أنا يدلي لجح وريري تعرف دس كان أول كلا كداري والقص إن هيني لكدا سي تاس أيدن هو لو أوربت بلكن أنا دمي إلو هويته walaagi oo dadka saaminsiyan oo qabiil lama guudla ka abtirsadooyan ama iyo iyo lama guudla iska qabiil sheegoodooyan adana kaas macna aamin taas ma anfaas jareer weynana codayme eh ilaa hadda afka ma imbadin jareer weyno kulli ma imbadiyo oday ahan in aad jareer weynan aaminsin jareer weynana codayme eh tintan odayma king nagadaas laakiin geeg hadii ana jareer weyna mareekanka ana ku koynen admay laki yaab lahayn aad markaas faraxdo oo sidan haddii aad aaminsanta in aad wal markas oo iska bedelo ama ka bedelnaa toolka yaa walahay sababta ay magac jireer weyn iyo aad iyo aad in jecel magac jireer weynana odayma eh wala ka abtirsado iyo wala sheegado ma eh tinta lebay taas jireer weyniga la keen sheegoy tintana odayma keenagadaas abtirsna ma keenagadaas qabiilna ma keenagadaas wala mugud la aaytan ahankiinka biidi way qabiilo kala oo wadanka Soomaaliya ka jiraan oo Soomaali bantu sheegudo yaagna badi markii la fiiriyo no ya wal iyo iyo lama go'd iska qabiil sheegudoyan way lama go'd iyo qof Soomaali bantu ayan iska qabiil ma banagadaayan ba hal odayna ma nagadaayan laakin aad hadda sidii dadkas ayan iyo ana ila rabta taas suurta gal ma ah ana bantu ay bantu nimadan et ana qotoga ilaahay awuri majirta ahmed aad walaay rabta iska dhe ama dadkas qalada galeen ama dadkas wal xun suubiyan sidii rabta an qaado sidii rabta qaado laakiin dadkas may mudnaayna in aad dhato ahsanto wala nin tartan wal an shalay ugaayni iyo geega nin sheegtan in aad dhato iyo dadkas ko mudnaayeen muguma in aad geega ambaareeyto ma ahayn anagana hadda may la roogay waqtigi anaga taariikh ahaan asal ahaan walaag una lahayn un sanaqsada lahayn la roog muguma waqtu anaga jireer weyn iyo uni iyo lama guud iska qabiil sheegada lahayn iyo may roogo in ka dhaadha sido dadkayna wal ayaga ahayn lama gudiyo Soomaali bantu iska qabiil ma sheegadaayan ad laakin sidii rabta maywa sidan haddii iyo ka jiraan la gulisho inay ahaadaan iyo iyo lama gudda iska qabiil maana sheegadan iska abtirsadan hal oday sheegadan taas suurtagal ma aha haddii aad magac jireer weyn odaygi aad ka dhali adan aaminsanta jireer weynna odaygi aad ka dhali ma eh jireer weyn tinta oo jireerta aad u bal ku wada taas leel ku wada bal laakin markii aad hadalaas may lan baahanyay aad naftar kabo odaygi aad ka dhali in aad sheegato ilaa aad naftar kabo ma hayto odaygi aad ka dhali ya hadii odaygi aad ka dhali aad naftar kabo ogaayneen jireer weyn ma kasnaagada lahayn odaygi aad ka dhali ya sheegada lahayti ilaa aad naftar kabo ma ogto jireer weyniga meel iska dhig odaygi aad ka dhali sheego adaba ma hayto odaygi aad ka dhali marka dadkii kala si aan dhahaas way odaygi isin siin dhali sheegada marka aad jireer weyn in aad sheegato ama kasana naqto maga jireer weyn may ko qasabi way taas ma aanu sheemay wa odaygi aad ka dhali ba mu uktub way hadii aad ogaayna jireer weyniga ma kasana nag lahayn odaygi aad ka dhali sheegada lahayti marka dadkana dhato macna odaygi in sheegada ko hort aad iska bilaaw odaygi aad ka dhali horto ogaaw jireer weyniga meel iska dhig markas dadka in sheek macna odaygi isin siin dhali sheegada dhe bantu iyo jireer weyn iyo walaaqas in sheegatan markas dhe ku odaygi isin siin dhali sheegada ka baadi maga bantu ka abtirsada dhe adba mu ogto odaygi aad ka dhali jireer weyniga ka waa kan aad ka feenidooyt waa jireerina tinta leb oo godanta odaygi aad ka dhali weeg mays odaygi ka dhali jireer weyn waa ma eh hadii asaas aan aaminsan tahay ahmedow odaygi aad ka dhali jireer weyn ma eh odaygi aad ka dhali weydi odaygi ka dhali jire lo duugi laakin wal al walaay us ahay oday eeda ka dhali dhulka la ka dari in aad sifluqtono adi lo koora way oday eeda ka dhali ad way diido geed dheer iyo geed gaaban buu qorto laakin mun jeed aad jireer weynigeed haday la kiin biya gacanta ku qobsati ila hada jireer weyniga ka dhigsanta magaca bantuuna fahantii hada laakin may fadoyto in aad gadal an kanaga to magaca bantuu oo jireer weyniga haday la kiin bi in hada aad anaga to iyo fadoyto ilaa afka ma ka dhamaado jireer weyn naqabiil ma eh meel asiga lan raaw ma jirto wal qus ay bab iska yar yaba jireer jireer hadii aad dhato intii oo tintii oo godanta dhanka jireer sheegti way ahsan jireer Soomaali dhe
هاي بكين أخون سنو معنا جريرتي أو صومالي دقايم حد قبيلة صومالي بانتود أما أنتي بجرير وين أمن سنت قبيلة شو قوت أحان ودنك صوماليا مركي شنت شنبر لك ريبو إيو مزقوة مركي لك ريبو لماذاس أنتي كلب قبيلة مقعيال شو مركي أذي فيردو أف صومالي وي ونن أصل أحان لوقدين أف صومالي ما أحاد جر أنت نينكو كوي وي أف صومالي walla ma god anaga nin suubiyan way walla ma god anaga nasiyan way walla ma god taariqdayna ku dhumiyan way tuuliyalka anaga hada ku noolno jubooyinka baba tuuliyal afrikaan oo magacyaal sho la kale laakiin tuuliyalka kale oo dhankaas kulli la dabagadi magacagi asal ahaan iyo lahayn kulli la dabagadi magac kale iyo lambi sidii markaas asal ahaan walaay uu ahayn lan dhumiyo walaal walaay uu taariikh ahaan luqad ahaan uu lahayn magac ahaan hata uu lahayn iyo dulka la ka dari way ahmed hadmay fudooyo uso walaay uu lama go'd uu nimbiyan wiligaayna taas leh in anaga aaminsanaano taasna ma anfaaw taas wal anfaaw ma aha anaga ma imbaahna geega asal ahaan walaay uu ahaada jirni in anaga ogaano sanaqsan oo imbaahna oo na kamid ee magacan baantuuga magacan baantuuga markii anaga dhan gacan fayl uu ku qabano markas isdhaneen aboogaayn inta jiro aw kaayn inta jiro odaygan inta jir isdhaneen asal ahaan horta badan kaayn walaay uu asal ahaan anaba misugno marka walyaalahaas dhan geeg in anaga fahanno yana ninka baahan yahay magacyalkii anaga asal ahaan haysada jirni ma haysano ya tuuliyal kaayn asal ahaan magacyalkii lan ku weer jiray geeg ma in ku weerayo ya qabiilogaayn asal ahaan walaagi oo ahaayeen geeg ma ayan magac ahaan يا والكست بلا دبو جدي والكست إيه قبل أو أف سومالي جيج هدي هذا إكتو والمرؤول سوبي لوا أنا أصل أحان مركز تنو ماي كنا جوي ودم هذا كل أفريكان تسيدي يو أيام يا أن أصل أحان هايني لوقت هدي له نكن هدي له يا قبيل هدي له والكست كو سالمة هايني أنا عرب مكو كويني ميل كلام مكو كويني أنا أفريكان أنا wadamadaas kalna afrikaan weysan shoo wiinitin tiyo jirir way anagana sankayni wiinitin tani jirir way ayaga lamad ana laakin walyaalahan oo hadda oo lusuubi sidruntii wal anaga lama goodl korka nin saareen way wal asal ahaan anaga haysada jirne ma aha ahmed asagoo hadalsha si wadad iyo hadana may dhahay bantuudu may likin gibiyay inaad afrikaanta kalan act oo beer falatanada act afrikaant kala dan aqta teway afrikaant kala nan aqi afrikaant la sheegay ba anwa afrikaant kala nan aqi ku weeyay kuwas afrikaant may wani ka sanku wiin oo tinta jirir le afrikaant kala sheegay ba kaas way an duunyada meel kasta harugo asal ahaan asal qaarada afrika umba saka jiido afrikaant la sheegay ba horta kaas le way ku weeyu kubi kala nan aqi anana sankay wiin tinta ina jirir buu may dhayata bantu kulay ma sheego koro ana lama goodidi heshiis asaga sa ila gali bantu may likin gibiyay in ada beerelay ad at dna ta walaay bantu bu on dhoyta may wa ada beerelay atte ahmed hadal shi saas yak jira hort arantasna aran sax ata ma eh in geega ahmed asaga dhaho bantu beerelay ahan lanka bi hort bantu do qaarada afrika deganyan badan sho jingubi deganyan ama beer hata abadan ama beer inta abane iyo shalentiyo na ma eh dadkii oo qaarada afrika beer faladooyan inkastoo bantuudu boqolkiiba 90 iyo ayan qaarada afrika dadkii kale ama qoomidiyalka kale oo bantuudu la deganyan qaarada afrika ayagana beer iyo faladooyan way qaarada afrika andana markii isku gudubto wadamadan kale yurub mareekan ya asia geeg qoomid beer aan faladooyin ma jirto la shal badan yahay la shal yar yahay beer falad maanta ugu maayeen qoomid beer aan faladooyin ma jirto laakiin dadkii beer ta faladooyan afrika ayaan ka badan yahay way taasna ma ee macnaha bantuuda in iyo beerley ahaan iyo lanka bi macnaheysa saas ma ee hadii iyo bantuuda beerley ahaan magacas bantu lanka bi qoomidyalkan kale yurubta oo kale mareekanka
Chineska, Arabta, ya, kuwaas dhan beer faladooyan. Ma iyana Bantu waa beer faladooyana. Ma ayan Bantu? Horta Bantu, maana shee horta dadka beerta faladaayan ma aha. Arantaas Axmed sax ma ah. Taariikhdaasna meel aad sakaalay sifayla gadaal aan kanago. Kulay lama gud inaa qori ma sheego karo. Sifayla aan kanago. Bantuudu odaygii ayaga saka farax ahaan iyo saka jiidan iyaba Bantu ayay way. DNA-da ma sheegas macna qof beerilay ah. Ma dhahaas adam macna beerilay ah DNA-da Bantu way ma dhahaas. Farax ahaan iyo dhacaan ahaan aan meelo la fiiriyey. Boo ma qofka beerilay ahaan ma infiiriyoy. Marka qofka DNA-da asaga shiseedo. Dhacaan ala ka qaade dhacaanshe walaay markas nagado iyo lan sheegay way. Boo ma qofka beera tacbudooy ada beerilay ate Bantu ata ma aha. Bantu shilintiyana aan dunidan beer ma faladooyt. Qowmadiyalka aan dunida ku nool yahay kullisho beera faladooyan. Laakiin beera falasha qaarada Afrika aan ka badanta. Afrikaana Bantu shilintiy beer ma faladooyt. Qowmadiyalka kala Bantu la degan yahay ayagana beer faladooyan oo Bantu aan hayn. Iyana Bantu meelan dhaway way. Marka Axmed oo taariikhda isku leeyay miiri adka shanti. Sifayl aan kanaga ee koode sifayl intay. Axmed iyo hadalsha may kala ahaayay dadka oo Bantuuda ayan oo qaarada Afrika ku nool yahay Bantu ma sheegadaayan maana qabiil gargar iyo layan oo Bantu aan hayn Bantu ayan balakin dad oo Bantu sheegadaayan ma aha qabiilo sho iyo sheegadaayan marka dadkan oo Soomaali Bantuuda ayan oo magaca Soomaali Bantu dalka Mareykanka ka seeden hadalshe way ma in sheegadeen way magacan Soomaali Bantu horta Axmed oo may kiin sheegay wadamadan Afrikaanta ayan oo Bantuuda ayan oo magaca Bantu in sheegudoyn oo qabiilasho sheegudoyan iyo dadka Soomaali Bantuuda oo Soomaali degan yan iska mid ma aha dadka Soomaali Bantuuda oo Soomaali degan yan dad horta la labqa si way dadkan hadda aad sheegoyto oo wadamada Afrika degan yan oo Bantuuda ayan oo qabiilasho sheegudoyan waa dad asal ahaan walaal iyo ahaad jiran haysadan way hadii dhaqan la dhaho hadii qabiilna qabiilasho gaarka ah hadii la dhaho iyo hadii magaca Bantu la dhaho dad haysadan way laakiin dadka Soomaali Bantu wadanka Soomaali degan yan waa dad la labqasiib oo la jahwareeri meeli ku kooyan iyo meeli in jeedanba in shalkasayna way marka dadkas iyo dadkan iyo iska mid kooda weelo rabta taasna horta ma anfacaas iska mid mana gadaayan dadkan Soomaali Bantu dad oo asal ahaan walaal iyo ahaad jiran aati adlanka jahwareeri way dadkasna asal ahaan walaal iyo ahaad jiran taariikhdiyo wal kasta haysadan way ilaa had wal kasta magacyaalsho dhaqanyaalsho qabiilosho ya magaca Bantu wal kasta haysadan laakiin onu markii Soomaali Bantu aan oo Soomaali inuu ku noolna may haysan way markii aad hadda dhoxoyta dadkan Soomaali Bantu oo Mareykanka la sheeni may qabiilosho in sheegada waayeen markii aad dhoxoyta dadka Soomaali Bantu ku nool yihiin wadanka Soomaaliya walaal iyo sheegadaan may ahaay way su'aali Axmed kana weydiyo qabiilki iyo sheegadaan iyo codaygi iyo sheegadaan may ahaay way Axmed haddii aad may aaminsanta jireer weyna ina qalad adana ogta anan ogi laakin adam ma sheegoyta jireer weyna ina lama guuda dadka inbiyan oo na aaytan dadka lanka bi ma sheegoyta dhini kama maroyta balakin ina aaytan adana ogta anan ogi ala haddii may sheegoyta jireer weyna oo markasta hadalka jireer weyna ka safna nagoyta marka ana in ana jireer weynigaas kale sheegoodo rabteed oo ana ku dhaho jireer weyni ay ilaan jireerna tinta lebo sidii aanay dhan isla wada og. Axmed iyo hadalshe may kala ahaayay magacan Bantuugu ay bax dilay oo ka dheelay dadka Soomaali Bantuudu oo Mareykanka ka seeden magacas Bantuugu oo magacii Bantuugu ahay ka kaben magac Soomaali Bantu ayaga iyo ka dheelay oo bax dilay magacii oo jireer weynana qalad wiin iyo ka galeen magacas ayaga sheegadeen sababta
wal oo dadko dhan iska lay iyo shilintiis isku koobin horta ahmed maykin sheegay magacan soomaali bantuna dad gaar ma ku koyna dalka mareykanka adad may dhogoyte magaci bantu ahay iyo mayl ka kabay soomaali mayl dhahay soomaali bantu horta bantu hadii la dhaho ana bantu ay bantuud inta degaas way hindan bantuud soomaali degaas way ahmedow si faylan ugu bantu la sheegay ana way Somali ne wadankay way bantu ay he bantu di Somali digas ay in harta saasum ugaato maga asna dad gaar ma ko koyno intii qabiil oo Somali bantu ayan jubooyinka degayan iyo hata degan yalka kale ama gobolada kale Somali bantu degayan iyo maga as Somali bantu dalka Mareykanka ko koyan lan shal badani laakin lan shal yari لكن قبيل جيج انك جراينا سو مالي بانتو دو مريكا كويتي مجر انا ادور تساسم اوغاتو تيكال اذا نتينا مي احايتي مغا عن تدك سو مالي بانتو يو انك سيدي مغا عس يو انك مسين سو مالي بانتو سي فايلن اوغاو انا خورتي ان اقون سنتي ان انا بانتو اي حدي انا ان اقون سنتي ان انا بانتو انا ايو walaagi ana layo sali insiye way marka su'aala taas way ilaa ana bantu ba aye nin wal usalaya handan la siyo jirtay way qofka wal asag an lahayna iya la siye UN ka siidi marka aad dhoyto qofka wal asag an lahayna iya UN ka dad siyaas UN kan wal adan hayna horta ko qasbiyaas maga as bantu dadko oo san halgami in Soomaali bantu Mareykanka koyto UN ayaga iyo magacaas farta ka saare UN dadka ka qasbiyaas walaadan hayn an dunidan qofka wal asag an hayna ma sheegadaw gaar ahaan handana dadka Soomaali bantu ayaa qabiila kala process uun shee walyaal far badan usoo biya laakin Soomaali bantu ma eh Soomaali bantu magaashe dhabta eh iyo ku koyti dalka Mareykanka ma ko koyna jirir weyn iyo walyaal la mid ah ma ko koyn magaca Soomaali bantuun UN ka walaal lan si may ahaayay in magacan guud ahaan un Soomaali bantu un aan hadii UN ka qabiil gaar un la siyo qabiilki gaar la si umba markas UN ka aqoonsadaas laakiin hadii la dhahi guud ahaan anaga Soomaali bantu un aan magacayna waa ku hadii la dhahi odayaalka aranta san hilgamin qalad musuubana wal sax iyo ku waramay may dhatay macna handana unison markii seeden dalka Soomaaliya 94-93 gi oo aragen dadka Soomaali bantuud iyo dadkii lama goodlood markii aragen oo ogaadeen in ay islahayna markaas iyo dadkan may dhahayna bantu isla adigii handana dhoxoyto Soomaali bantu taariikhdii in haddii ahayn Soomaali bantu ina taariikhdii haddii aan hayn adab ogaatay ninkas adaanka ee oo Soomaali seedi marka si ku ogaado waayay way hadii uu soo meelas uu ninka xali oo u soo leebo nadaa maana bantu isin atan oo hadan isla adigi dhoxoyto magaca bantu ina haddii aan hayn ad afka ka sheegoyto adab ogaatay may usmo ogaayne way asuu aqoon iyo wal kasta lay usmo ogaayne magacaas wal oo unison oo ciidamada oo macnaha oo Yurubti iyo Mareykanka iyo Meelanka been oo higa seeden magaca bantu wal ayaga dad imbiyeng ma aha markii ayaga meel seedeen taariikh ahaan bantu ina Soomaali ku nool yaan ayaga ogaayeen dadkas oo taariikhda meel kasta iyaga jirta Google-ka hadii aad galo Google-ka kiin sheegay dad Soomaali bantu ayaan ama dad bantu ayaan ina Soomaali degan yaan sidii aad haddan ogaati ka hor iyo ayaga ogaayeen ina dad bantu ayan ku nool yaan dalka Soomaaliya ma aha macnaha dadka ina ayaga in is akayna ma aha dad bantu ayan ina ku nool yaan Soomaaliya marka sa ayagu ogaayeen wal ayaga UN in sheegeen oo dadkan bantu la dhahay iyo dhahayna ma eh odayaalka Soomaali bantuudu oo processka Soomaali bantu san hilgemin ayaga iyo magacaas UN ta la seedeen anaga magacayna waa ku dhahayn bogmaan wal oo UN dad siidi ma aha
UN wal ma ko qasab qorto walaagi ad UN ad la seeto yakin ku wiira suway UN walaagi ana ay ad dhato yakin aqoonsada suway muguma UN wal Egyptian sa ilbaas ad ka siyaasa wal adan hayna ma jirto way maga an UN dad masina ciidamada UNSEM oo Soomaali seedayna dad masina bantu una anaba ina un anan adentiyen may karagtay ona ka aragoyte DNA an dunidan hadii wal kasta isku qabsado oo isir baay ama faraacay inka dambeyska DNA yelan dhaayay way DNA ya dadka shalbiyaas way DNA wal kala ka dambeeyo oo dad shalbiyo faraac ahaan ama asal ahaan ma jirto DNA way marka ahmed inaad asaas u ogaato kulli walla mugood meelas ko qor iyo akhriyadi magacan UN dad masiin qof wal asag in lahayn iyo la siye anagana baantu una anaba wal un baantu afkal in ku dhoyna ma aha anaba fara ahaan ama isir ahaan aba an anaga baantu sena no siye wal anaga ana sena no siye way anaba magacan Soomaali baantoodana odayaalka sababti ayagu UN ta gacanta iyo un ka saaran iyo may atee ilaan anaga horta baantu ana baantu nimadayn anaga shaka ma ka jirto laakiin hadana magac la kamadeysin oo xal la kacayo in UN ta lan dhiibo ilaan hadii geega UN ta hal qabiil un lan dhiibo UN ta qabiil kasle aqoonsadaas laakiin magac anaga dhan kamadeysin hadii UN ta lan dhiibi taas khalad ma ah dambina ma ah magac baantu ana ayba idna ma oo higto Soomaalina wadankii ana ka dhaladiya ayba oo liin ku kooy asagna cid ma oo higi haddii ana sheegadi qalad ma kalay way wal qalad ana kalay ma jirta dad gaarna magac isku koobeyna ma aha intii qabiil oo Soomaali baantu ato oo jubooyinka degaasa iyo hatta gabadhii kale iyo magac as baantu dalka Mareykanka ku kooyeen qaar hadda inkirin laakiin magacii ayay Soomaali baantu ayaga dalka Mareykanka ku kooyeen iyo inkirin waliyala markas injiraan iyo sheegudo galin iyo jirir weynigan wal lamid ah saasum uga warta taas arantas taragda milad saka xali ma sheego karo balakiin baantu oo hadda ad sheegoyto oo dalka Mareykanka magac baantu la kasheen oo ayadayd iyo baana kamid ay way ana kila hadalooy iyo ba kamid ay dadka ku kooyan dalka Mareykanka magac Soomaali baantu taragdan laakiin ad milad saka xali ma sheego karo kulli ad badi lama guudiyalka walaaye waran iyo dawgalaasa kulli ga kasheentii an badiye aranga taariikhdaas walaagi anaga geeg intana dhaki way taariikhdaas dabagalooyto oo meelaha bulshada ama wikipedia meelas ka aqriyooyto walaagi anaga geeg meelan unur yaalnaana dhaki taariikhyalkaas way taasna anaga hadda man baahan anaga hadda may in baahanne walaagi dab ahaan anaga ana in anaga ogaano ahmed su'aali aan had weydiyo iyo may atee ilaan hadda asaga pointless ama muhiimadis in ku wiin may wa oo barnaamijkan u soo bi oo na ka cambaarayoy Soomaali baantooda Mareykanka oo magac baantu iyo ku kooyan cambaarayoy may wa sin sheegteen magac baantu essentially intin ama isin kelibin sin sheegteen hadii ana geega magac baantu aan sheegana marka may sheegade way su'aal ahmed ana weydiyo taas way qabiil ma rabti in ana sheegado ama qabiil ma sheegada lahayd ma jirir weynigi haddii aad aaminsanta iyo sheegade mise qabiilkii aan iska leeyahay sheegade way ilaan anaga dhan Soomaali hadii uu degan baantu isla wadan ana kulliga in baantu ana balakin hindan nin kastaba qabiil qabiil lay kuwa qaar bal lama guud la ka abtirsadaan ama qabiil lama guud laba hakamadeysnaadana qabiil qabiil lana way marka qabiilkii ana lay in aan sheegado ahaytay mis jirir weyn in aan sheegado ahayd sidii aad markas aad oo aad tafadooyta kulay ma in badiye may rabaayteed in aan jirir weyn aan sheegado onon hadii Soomaali baantu un ana ama intiba jirir weyn aaminsinta laakin ana shakhsiyan ma in aaminsinye kullu sho in ayaga Soomaali baantu iyo ayan yan aaminsinye ana kullu isku duub anaga dhan horta geega dhibaatada anaga na wada haysata fursad hadii sabato sidii hadda processkan oo kale anaga guud ahaan wal weydiisadaan muqmaan gaar ahaan anaga wal man weydiisadaan maga anaga dhanka wada madaysan iyo anaga wal weydiisadaan
بعما أنا قبيل كان أي أنا قبيل كان أي كان كاسة أي أنا قول موجود دي وي دي سدان لما قد أنا كنا بنيم أوكي أنا إن أنا جرير أنا كل جاين أكتيو مايك أنا جرير كل شو أو سنغين يا أكتيو أنا كأنا أنو قا لما قد أنا ساس نيم أوكي أنا أو هندن هدي أنا شمبروي أنا مكانوي أنا شيدوي أنا شبايلوي هدي أنا هندن ساس كو شل والوي دي سنو أو دباتان نن حلو لأون أنا سانكاين إسلامون أو تنتان جريز لأت أو أنا تم بنتو إسلو هذا أنا هدي هندن غار غار أنا والكو شل وي دي سنو أسار أنا قبنا وي مركز أسار أنا مركز قبنا وي بلكن أنا هدي أنا تاني أنا تان إسلانا دات كو أنا أنا بنتو أنا هدي أنا تاني تاس غلط معها بنتو لشيغوين أنا با ولدت كتوغينا معها ولدت سكدينسينينا معها إسر أنا ببنتو أنا أنا وي